sharci lambar 212 oo uu baarlamaanku aasaasiyay 7 sano ka hor wuxuu qeexayaa habraaca ay laantan u shaqeyso. Halkan waxay u egtahay sidii hal habraac oo kale inay u samaysan tahay. Sharcigaasi wuxuu sheegayaa qodobkiisa 7aad qaybta ka hadlaysa qunsuliyadaha bixinta baasaboorada iyo dokumentiyada in ay tahay waajib ay qunsuliyaddu leedahay. Sharcigana wuxuu sheegayaa bixinta baasaboorada iyo warqadaha safarka degdegta ah inay hay-addani leedahay. Way leedahay, waa sax weeye, laakiin waa marka dalka gudihiisa la joogo. Marka dibadda la joogana door bay leedahay, qunsuliyadduna door bay leedahay, safiirkuna door buu leeyahay, ogolaansho ayuu bixiyaa. Arrintaasi isma waafaqsana laba sharci oo iskhilaafayana, dee hal gole ma kasoo wada bixi karaan. Annaga waxay nala tahay inaan soo jeedino in sharcigan doodiisii halkan lagu hakiyo guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha dibadda inay la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay eegaan sida ay u shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda noo jooga ama safaaradaha dibadda noo jooga, markaa kadibna la isa soo waafajiyo, markaa kadib lagu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Waa maqlaysaan guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha, idinkoo la tashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo laanta socdaalka, kadib inaad ku soo celisaan waxaad soo tifaftirteen halkan ku soo celisaan.